dawladda Hindiya ayaa sheegtay inay go'doon dhammaystiran gelin doonto dalka Pakistan kadib markii qofkiisa soo miidaamiyey uu 64 askari ku dilay gobolka ay Hindiya maamusho ee Kashmir. Arun Jaitley, oo ah wasiir heer federaal ah, ayaa sheegay inay dawladda Hindiya qaadi doonto tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo suuragal ah si Pakistan ay u go'doomiso beesha caalamku. Dawladda Hindiya ayaa Pakistan ku eedeysay inay ku guuldareysatay inay wax ka qabato kooxaha mintidiinta ah kuwaas oo Hindiya ay sheegtay inay weerar ku soo qaadeen. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir. Hindiya iyo Pakistan ayaa ay labaduba sheegaan inay leeyihiin gobolka ay muslimiintu u badan yihiin ee Kashmir, hase ahaatee midkoodna si buuxda uma xukumo. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Arial.